maanta waxaan weyn isugu nimi oo ninka horteeda la hadlayo waa guri barwaaqo waxaan waa baro ninkaasina waa mooto oo wariyihii reer burcaanka ahaa anoo guri barwaaqo maanta waxaan isoo jeedinayaa halkan mansoor hotel waxaan isugu nimi abwaano fara badan oo laga keenay lixda gobol ee somaliland iyo degmooyinkooda oo la doonayo in lagu mideeyo afka abwaanada waxay ila tahay aniga inaan afka iyo abwaanadu inuu mideysan yahay maanta waayo waxaan arkay maasa meesha laga diyaariyey qof waliba laba eray lahaa oo dheereed saddex bugahay insha allah way soo bixi doontaa waa iska sugi doontaan moota ka helaysaan akhritaanka amar waxaasil abwaanadii somaliland waa la mideeyey intaasaa ku bogaadinayaa dhammaan inta social mediaha ku taxan ee muuqayga iyo magacaygaba taqaana iyo intaan garanayna gadaal ka baran doonta aad ba umahadsanti dadka wadaagwaan baan soo dhahaa abuur ba qaar bacadka ay way ku jiraan odaan abwaana hayn laakiin se walaaladooda kala qarnayad ni walaalkii soo raacay ayaa jira waan ku raacayna anagu maansoor wa tegin oo iskaybalse maanta waxaan arkay